نمك عيدا ما ذي هو أنت إيه برتاك الدجالمي عد والبلاها دارود عد والبلاها وحوي طلاي بيلي وارد تصيع وحيلي طلاي وحنا لقى ترى يا ترسم تيسكار سيتي وارساق وسادنا يا شان وارسم الرارا وسادنا يا شان وروح وي محان دلنا دقال لما اسكار سيتي ليدوكولا دقال لما يي اسكار سيتي تلفون ندي دعي اسكار قرمت كيان ندرسل لهين الساق بعد دحده اتشوغ او ترسم طبانا لقى ترى يا بيلي شركة دا بل السلعين كل شيء هل كان دمان عيدا ماذا حقدرك وحيكو عصنية أمر كرم إنه وليد أمر مسلم كرنا لكن واحد نشوي إننا سراكيش عيدا كا لما كان سمركا بق بقى بتشرو أمر بدو صعد عن وي وي كحيان أنت أنا ذا واحد أقول بدنا هالكن سكاسين تكشك سنة وترسم دبر كبير لو هذا نقطة تاس أو عندما حتى حبض بعده عندما دي جراش نجح يا مقرمة كان طلبنا هين واحد نقول دربنا متشفت oo khad qayiga amka maamulay waxaan ku cusaynaa shirkada inaan gam ah kala banayn baan idin xad waxaan ku leeyahay hadii aan la ascaanood iyo Soomaaliland kala goynteedii iyo farafarinteedii aadeen weeyday waxa weey halka dadka idin ka tirsan ee Mustafa Cagjar uu maamulana si maamuli maayo waxa weey Soomaaliland bay ku soo biiri doonaan saddex gobolo kamida waxa weey Soomaaliland bay ku soo biiri doonaan Itoobiyana ilaa waayay maanta waxaanu soo qaadan doonaa ciidamadii huwanta ee Bartan Hill harti oo hin dhameystay markii ay arkeen ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo diyaar ah oo heegan la galiyay ayay cabaadeen waxay ku leeyeen talaayay tiri Soomaay waxa naga jaraysiin internetki waxa naga jaraysiin iskaarsiintii taasuna dhabar jabin bay nagu tahay qodobka isaga ah waan duristaagi doonaa nimankii ogaadeen odayaashii ogaadeen oo hanjabaad iyo gacan lul iyagoo isku daraya kasoo hadlay jigjiga kuwaana kelmadooda ayaa la doonaa waayahay saaxiibaan muuqaalkan hadii markii kugu horeysay tahay naga sii foge waxa weeye fogeyntu wax badan bay noo tarasa jawaabteena rais Soomaaliland iyo kowakiila anoo kowakiilana meel fog bi gaarisa aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibayaal waxa dilada daawatiin ninkii sheegaray maalinta dhaweyd aynu u jawaabnay ayaynu mar labaad maalintii dhaweyd dhaawac weyn uga tagnay maanta meed ahaan baynu uga tagnay bal waa kan ileega waa ninkii odayga haye ee lahaa anigu waxaan ay kuumada afka kuumada ku hadli afka waxa ku hadli een afka kuumada ku hadli afka ogaadeen baan ku hadli niman yahow ma shigshigaayo ee maamulka yare urdinka waxa weeyi dagaal ku qaadina rais Soomaaliland dagaal ku qaadina muusiyo waxaan la hadlayaa nuux taaniban la hadlayaa saleeban yeyna kaahin baan dagaal ku qaadina maalintii dhaweyd ninkii sidaa u hadlayay ayaa mar labaad soo hadlay intuu salaadiintii ugu facaweynayd uu soo fariisiyay ogaadeen iyo waxa uu soo fariisiyay koomadihi uu sheegayso hadalkiisa ka hor dhici maayo bal waa kan hadal ila daawada marka hore yeenaan is eedin Suudaanka waa garab kaga fadhi salaadiinta ugu facaweynayd way ogaadeen yeenaan is eedin dhawaan sidii dhici jirtay waa la isugu kaana tagay iyo faata baqda ma rabin waxaan idin cadeynayna sidii hore inaan indhaha uga dhowray inaan gam ah ka laabanayn baan idin cadeyn waayahay halka ay igu jooji waxa uu yiri waa ninkii waxa uu yiri mar labaad duulaan hadaad qaadin anigu ma garanaysay waa idin sheegay salaadiintii Soolbariga oo rasaasay idin la hadleen rais Soomaaliland oo hadaad dagaal qaadin waynu isku dhimanaynaa arigana laas aanood iyo deegaanada tolkay deegaan dhulbahantay waad igu arkasiin marka laba qodob baan hadaba isaga oranayaa marka koowaad waxaan leeyahay marka hore laas aanood kamaan maqnayn waxaanad ku joogtay dhuumasho dhabar ku muuqdo inamadaadi lagu hawaaweynaa ee kotonka size gishanayay kabta kotonka ah ragii gishanay waa kuwa laas aanood jooga halkaas waa qodob waxaan leeyahay waxa weeye Itoobiya adigu waxa sheegata magara waxa ka tariya Mustafa Cagjar waa ogaadeen hadaba mid baan ku leeyahay
إثيوبيا دتك هل كلا دجن الصومالي نما أي أتيح جلسة وما تيح جلسة وما تيح جلسة إن أجادين قبيل أجادين لا يرى إثيوبيا لم يشروا كوبين أما هل كلام هذا دجنة نظام كإثيوبيا أي دتك ولا لها عكسور دويسينا كترسن حدود دهنا وحوي وان نظام دت صوماليات أي إثيوبيا كوسنول أو نظام كوسميستي أو مامل جوبلات كوسميستي أو إسمامل كوسميستي هذا بروح كلها هي هدي أد حشون ويد هدي أد حشون ويد عقل عهورو عقل اللي بيتمن شره وهدا أد حشون ويد وحوي سوم هل كادو لدجان كسومالي ده إثيوبيا دت كدجا وضد ساقة وأمد ساقة وحيلين سلاذين بيليهن وحيلين شعب بيليهن وحيلين عيد النيو بوليس أي إليهن waxaan ku leeyahay hadii aan laas aanood iyo Soomaaliland kala goynteedii iyo farafarinteedii aad deen weeyday waxa weeyi halka dadka idinka tirsan ee Mustafa Cagjar uu maamulana si maamuli maayo waxa weeyi Soomaaliland bay ku soo biiri doonaan saddex gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan saddex gobol oo kamida waxa weeyi Soomaaliland bay ku soo biiri doonaan Itoobiyana waan wargelin doonaa إن قبيل دتكي سوماليات إيه دولة ديغانك سوماليات إيطوب بيدقنا إن قبيل أضياش الدارود أما أضياش أغادين أما أضياش كومادة أي قبيل كرساريان إيطوبينا وإن أتفانتا إيطوبي إن أين كوهوس نورين دلليراه دو أغادين أي كوهوس نوريهين دلليراه دو أمت سوماليات أي إيطوبية كنور لكن أوجادك من نورا هداد أوجادين مودسيد وحوي وان نصيب درنتهاي وحن كلاي مرلا بعد أذيق أشجع مدحضة أذيق أشجع إن مدحضة برتا دولة ديان كسومالي دي توبية وحن كلاي هاي وحن كلاي مدح كل مقاديد وحطاينين كلا بعد كون صدقية لا بعد تنكا لجوميستايات جوميسي سومالي كلية Soomaaliga kaliya ee 2023 ka madax laga taagan yahay waxa ku leeyahay waadiga adiga weeyo baan ku leeyahay waxa weeyo waadiga kolka waad xishoon weydiye anaga ka xishoodsiin doona waxa weeyo dadka reer Sheekh Saxaaq ee Dirle ee Habar Yunus le ee Habar Awle ee Arab le waxa weeyo ee Ciise le ee Diri Dhabe agagaarkeeda degan iyo Diri Dhabe degan waxaanu ku leenahay waxaan ku leenahay walaalahood bay iguna u heelin doona soo daarood haan ugu ma heelinaysid anagana dir ahaan bay noogu heelin doonaan waxa weey hargeysa taad ka geysateen waa looga inaan qodobka ku sii dheeraado ma rabo talabaad waxaan ku leeyahay dagaalkii 77kii barta lagu Itoobiya dagaalka lagu qaaday ciidan Soomaali ah cid kasta Soomaali waa idin dhimatay si idinka la idin xoreeyo balse idinkan ahayn dadkii xornimada qaadan lahaa war dadka xornimada